هايدا مامول وناقي يلا دقالا كموسوق ماسوقا سومالي لان ايا باري تانكا لدوان كبلو داي حرومها دولة دا سومالي لان قدوميا كوحيغانكا هايدا مامول وناقا يلا دقالا كموسوق ماسوقا ليبان اسماعيل عبداللهي او سيقارة ولها داي تلفيشة كايستار ايا كور بحيي باري تانا دان هايدا بلو داي ورايسيقين نردحمراي انيقا يا قدوميا كوحيغانكا هايدا مامول وناقا يلا دقالا كموسوق ماسوقنا وحاود عايسيدا tan hay'adda maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqo ee maalmihii u dambeeyay waxay waday baaritaano ee laamaha kala duwan ee dawladda qaar ka mid ah ay ku waday nooga warbixay baaritaanada kala duwan ee hay'adda maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqo ay waday ee hay'adda waxa weyn waa hay'adda komishanka maamul wanaagga qaranka ee komishanka maamul wanaagga qaranku ee baarisahani waa baarisihii waajibaadkiisa xeer ku siinayay ee waxaanay baarisuhu daaran yihiin oo ma ay ku saleysay inoo saldhigwa qiimeynta iyo darsida hanaanka maamul ee hay'adaha madaxa banaan ee dawladda marka qiimeyntaasi iyo darsidaas si loo ogaado maxaa ka qabya maxaa u saxan iyo halkay gaadhsiin hanaankaaga ooga maamul ee dhexdoodu maamul wanaaguna wax weeyaan in la baaro marka oo loo ogaado hay'addu xeerkay ku aasaasan tahay qorshaheeda waaxeegu ma yihiin qaar xeer kala jaanqaada xeerosaad ma leeyihiin shaqaalahayga ama waaxaha hay-addaasi leedahay ma leeyihiin xilqeexido capacitygooga ama heerkooga fahansanaadeed ee waajibaadkooga waa sidee marka qiimeynahaasaan wadnaa qiimeynaha kadibna waxa weyaan wixii kasoo baxaa inay noqdaan wax la soxo oo la buuxiyo oo lagu tababaro xilqeexido haddaan lahayn loo sameeyo xeer hoosaad haddaan lahayn sababta aan lahayn xeerkooga miyuu qabyo ku jiraa marka waa hanaan dhammaystiran oo lagu qiimeynayo hanaanka maamul wanaagga hay-adaha dhexdooda kadibna wixii ka dhiman si laysula socdo maadaama hay-adda maamul wanaaggu ay waajibaadkeegu yahay ka talabixinta iyo wacyigelinta iyo dhisidda iyo darsidda qiimeynta maamul iyo ogaanshaha ku takrifalka awoodeed ee maamul marka intaas waa ayuu daaran lahay nuxurka gudoomiye waxa kaloo aan jecelahay inaan ku weydiiyo ka hay-ad maamul wanaag ahaan hay-ado kala duwan oo dowladda ah baad baaritaanada aad ka bilowdaan baaritaanada ilaa hadda waxyaabaha kasoo baxay mana la wadaagi kara oo dhan diyaarinta qorshe hawleedkii hay-adda maamul wanaagga ay ku hawlgelisay komishanka maamul wanaagga ku hawlgelayay kadib february waan inuu bilaabmo dabayaaqada january buu qorshuhu finalku naga dhammaaday ee qorshahaasi marka waxaan bilownay talaabooyinkii marka talaabooyinkii aan bilownay wax weyaan shalay un baanu daah furnay shalay markaan daa furnay waxweyaan commissionka xakamaynta idiskan ayaanu shalay ka hawlgalnay maantana waxaa ku xigay oo jadwalku ahaa oo aan hawsh ka socotaa imika waqti xaadirkan commissionka tacliinta sare marka wax weyaan waa foomam dhammaystiran oo ku weeshanaa oo su-aal la weydiinayo oo su-aalaha markay ka jawaabaan oo hay-adda u diyaarsan su-aalaha markay ka jawaabaan jawaabaha laftigooga wixii in la taabto u baahan marka qaabka hawsha socosa wax weyaan waa su-aalo la weydiinayo waaxoo dhan maamulka hay-addaas iyo commission hadday tahay commissionkeega hadday gudoomiyaha duuxin kale tahay gudoomiyaha dhinac sector walba la weydiinayo marka cid waliba markaa la weydiiyo wixii haddana la eego oo la qiimeeyo oo waxay afka qaad lagu dhaha survey la yidhaha oo la yidhaahdo jawaabtan ay bixiyeen hadday xilqeexid marka dhaha waxii lahaa xilqeexid ma leedo yidhaahdo waan leeyahay keen xilqeexistaad waa noocee waa mid kula jaan qaadsan ma tahay muxuu ahay marka la yidhaahdo gaadiid waxaasaan leenahay oo waanu haysanaa in la eegi karo marka la dhaha xeerosaad xeerkii hay-addu ay ku aasaasantay waa kan xeerosaadkaygii waa kan marka waa hawl dhan oo dhinac socota kadib dabeedna marka researchka waan ku noqon waa research markaa dabeedna waa gudihii xarunta hay-adda waxaasoo dhan lagu soo celinayaa marka lagu soo celiyo dabeedna falaaqidaadii analysiskii baa la sameynaya kadib bay soo baxaysaa hanaanka maamul jira iyo ribootkuba waa marka shaqadu dee ay dhammaato marka ribootku wuu soo bixi doonaa lakiin ribootku qaabka uu soo baxay wixii maamula in la soxo la toosiyo hay-adda la siilaa gaabkaas gaadhsiintiin dabeedna shaqadu socoto waxa ku xigi doona gobolladii waxa ku xigi doona wasaaradihii marka waa hawl weyn oo socoto dee bilowgeedii aan taaganahay hay-addani baaritaano kala duwan bay xarumo kala duwana dowladda ay hore ugu samaysay baaritaanada waa la samayn jiray wax natiijo kasoo bixi jirtay bulshada lalama wadaagi jirin idinkuma ka duwanaan doontaano baaritaanada aada samayseen si cad ummadda ma ugu soo bandhigi doontaa waxyaabaha kasoo baxa waxweyn waa la samayn jiray iminkana waa la samaynayaa sababaha loo samaynaya waxweyn aan tafsiir bay inooga baahanta oo ah waxweyaan maamul marka laga hadlayo waxweyn la baara ee hanaan maamul wanaag laga hadlayo
qodobka koowaad ee meesha imanaya waxaan waxba dhinaanaya tusaale ahaan oo kale markuu dhinaado ma aanu inaan baarisiin ku deynayno laakiin waxa weyn markuu dhinaadana wixii dhinaaday la ogaado wixii dhinaaday buuxinteedii baa la sameynayaa oo tusaale ahaan waxa weyn hadii xeerku uu hay'adaas ku asaasan tahay la baaraya uu caqabad ku yahay in gareeqaankii guddidii golaha wakiilada ee hawsha qaabilsanayd ee hay'adaas qaabilsanayd wasaaraddii xiriirka golayaashii hay'adihii kala shaqeynayay xeerka sidii wax looga bedelaa in lagala shaqeeyo oo xeerkii la hagaajiyo wixii qabyaha ku jira laga saaro amendment lagu sameeyo laba haddii aan shaqaaluhu xilqeexida lahayn oo waaxwaana xilqeexida lahayn inaanu xilqeexidihii u samayno oo dabeedna aanu dejino saddex haddii aanay xeeroosaad lahayn in institutionka ciddii hogaaminaysa la ydhaha xeeroosaadkii inay dedejiya la dejiyo sanadkaba markaa baaris la sameynaya maxay tahay wixii ilan waa la hayaa wixii ka dhinaa waa la hayaa sanadka dambe tusaale ahaan o kale markaa maxaa la sameynayaa waa lagu dabagelayaa wixii ma fuleen mise may fulin maxamed cumar daareq star tv hargeysa